قصة دينا ما توحي كو صاحب سنتا هاي نين مسكين فقير لكن قبل ديسا سفي عن التربية دي باري إني أخلاق ذا وناك سنتا هاي وحق أمهم سن وابن آدم كهلي كرب إيو قبر وحبرتي لكن التربية سي قبل ديذا إني تحي قبر سرو هوية ديذا متعلمة هاي أبهد متعلم يهي يعني دكا كرأي كهو سيان إيادا نقفص رأيتهاي فقصص القصص لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ورأي العلم رجوكتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة والبئية قصة عصب قصة دينا ما أنتو حيكو صاحب صنتهاي لبا فاميلي فاميلي فقير نيني ناكتيسة أو هل قبر لها إيوه فاميلي وحبرتين ومتعلمين وريما قال إيه أو هل قبر أي غنى له فاميل كان عرورته ذا سي وتربية ذاستين فاميل كان عرورتان سكالي وتربية ذاستين هذا بل بدن فاميلي عرورته ذا سي وتربية ذاستين تربية ذا في عن لبدن فاميلي عرورته ذاني محال حمري دونتو ولا لا قصة هنا وقصة حقيقة وحي كان عضي مصر ملي راها قاهرة أي كان عضي وحي جري جري نين بواب بواب معنى هذا وحي عمارة ظهر يا دير لدقين يهي نين واردية دي نين كاشق دي سمرك وحي دك العمارة دا سواردينا دك عمارة دا دقن دنة وشقينا قفكي نيانيا را وقفكي بصل را وقفكي كنيني لو سوق مراي وقتي كستا لصوعة وشقيا ساسي وشقيا محاد عاي مركنين كان نين اسكفي عنو اها ودين له فقير واي دين له السيقى يحاس كيس الهي وحوسي هل قبر كليوسي وحو قوان سيد مركن قبر دان انو سفي عن وح أبارو قبر دي واسوي ناتي اسام مركن قلو وحو كباري قرآن كو كباري سيدي وحلو قرو سيدي وحلو اقري حساب تيو باري ما دوين كانون باري لكن لحاك او اسكول كو جيو ما هيستو قبر دي سا اسكول لآن اياكو دعضي مالي مال ما هكمده ninkii bawaabka iyo gabadhiisa yar oo is ag fadhiyaana wax isu qorqoreen waxaa soo martay maama kamid ah maamooyinka guriga degan cimaarada degan dhaqtarad waaye markaasi tir maasha way salaad seetiin fiicantihiin ha gabadhaada maxaa gabadhiidaha maasha allah way warwareysatay waxay arkay gabadh maasha inay taftahay kalaas ka dhigataa markaasi tir iskuul ma dhigtay taa maxaa dhacay aabaheeday fiirisay maxaa gabar iskuul u geeyweys aabihii hoos u fiiriyey wayaabta markaas tirsay waxuu jira maxaa gabar iskuul u geeyweysay markaas wuxuu ku yiri lacag aan ku geeyo ma haystii gabadhaan intaan ka shaqeeyo cunitaankeedii cabitaankeeda anagu nagu filanyay iskuulkiina lacag waaye lacag aan iskuulka gabadha ku geeyo ma haystii ninkii wuxuu yiri sidaa darteed gabadhayda anigaa wax barto maadaama aan haysan lacag aan wax ku geeyo calaa laqal si wax loo qoro i si wax loo aqriyo waa baraa اختار دي وحي تيري ما يسامى أنفع عيسو سكول كي عرورتي ذا لكتان أيام كوغينا كبر دادا مركز يقول لعقا كوغي ما هيس مركز تيري هكوغوني مركز يقول سكول كاس غالي ووحي تيري واحد مالحن صباح إسلام مركي بوا نقضان حتى قولي إذا ميسين كرين وا نقضان سكول كي تكتين مركز يوحي تيري كبر دادا هوا إنا قر والي يقانا قف اختار دوائي والي يقانا هاي قبل إلميها لقرقري فيقة ما يقاو أبليكيش كالبوحي فيقة لبحي لعقت انا ويسو شفت وحيت اللي بوقت هذا واحد انا واكني انا جاي من جي اسكول حل ريجستريشن كو سمي سنه كي يسوس كي سودر انا لعقت ودا بحينا اني اسكول واي هو يري جبدي مركه مالنتي كو حكت بو سيدي اي اسكول كو بلودي جبدي فرحت ابهينا فرحت هويدي فرحت ولو دعوي دخترتي جبدي مالنتي كو بعد اسكول كاني مركه وحا كحيس دخترتا كحيس المهدي لك حيس بابور كي لا صارتي اسكول كي جيسي gabadhi gabar oo wax barashada xiiso u qabta waaye xoogaa basicna way taqaanay waxay u baratay marka iskuulka dhanay number 1 ka noqotay waxa iskuulka la keenay marka gabar kale oo cimaarada degan ayaa la keenay laakiin aad u kibir badan almihim gabadhan waa mutaallima dhakiya gabadhan xoogaa iska faashil waa gabadh dalac laga badiiwa labadii gabadha isku kacay isku dhaceen markay gabadhi bawaabkii ee daabeed xaariska ahaa iyo gabadhi hooyadeed injineer ka yahay tahay aabaheedna ninka businessman ka yahay laakiin cimaarada degan maalintii koobaad gabadha kibirka badan ma oga gabadhan waxay tahay maalintii imaanayeen waxay ogaatay aabaheed inuu bawaab yahay uu faqiir yahay
waxay go'aansad markii gabadhan inay dhinto. Maalintii kale waa la isku dhacay gabadhii marka oo hooyadeed injineerkii yahay aabaheedna ninka lacagta yahay waxay caysay gabadhii kale bawaab waxay tiri gabar xun bawaab baa tahay saana tahay gabadhii bawaabkiidana waa xanaaq waxay tiri akhlaaq ma leedihid bawaab adan inaan macnaheedu inaan qof xun ma ahay hadda jaahiltaada waxa qoonin adiga laba gabadh isku dhaceen waay gabadhii kibirka badneed marka waa oysay way tagtay hooyadeeda u sheegtay iyadoo oynayso hooyadeed maxaa kugu dhacay gabadhii bawaabka dhisay saas miy ahaa maalintii kale iyadoo iskuulka la joogo ayay imaatay gabadhii bawaabka dhalay inay inta qabatay ay ku qayliso wayaa waxay tiri gabadhayda haddaa mar kale la hadashid aniga ku kala jibinaay ma taqaanaa gabadhaa ma taqaanaa anigana injineer ahay aabaheedna business waay gabar xun bawaab oo xaaris xun ku dhalayaa tahay aabahaana shaqada waa ka raacdaynayna gabadhaydan marka arkood uma fiiri karta edebi akhlaaq mama leedihidi gabadhii yareedoo bawaabka dhalay ama xaariska dhalay ama securityga dhalay way rumaysan weysay qof weynoo hooyo inay saas ula hadasha ardayda dhexdeeda gabadhii way naxday way xanuunsatayba isbitaala la geeyey dhakhtarkii markii la geeyey gabadhan waxay dhaheen waa waxaa ku dhacay shaaga ku dhacay waa waxay filo weysaa ku dhacay isbuucii isbitaalka ku jiiftay dadkii cimaaradda deganaay marka oo dhakhtaradda ku jirta arrintii ay maqleen waxay dhaheen abaddan arrintaa lagama yaabo inaan ka istaagan gabadhan kibirka badan inay waalatagan boliisi ugu tageen boliiska loo sheegay waxaa la yidhi gabadhan kama ogola arrinta inay saa samayso waxay nagu samaysay ninkaan ay ku xadgudubtay shuhuuda la keenay iskuulkii loo tagay warqadaa laga soo qoray duqii marka waxaa la yidhi haddaa dacweyn weysay ninka bawaabka gabadhaada gabadha maamada saan u gashay annagaa dacweyneyno ninka wuxuu yidhi iska cafino ma jirtaa la yidhi ninkii wuu tegay marka wuxuu ugeeyey boliiska ayuu report u sameeyey naagtii injineerkaad istuushinka laga yeeri boliiska u yeeri waxaana samaysay way rumaysan weysay waxay bilowday markii inay oyso amiin maxkamaday gaartay iyadoo oynaysa markii dambe u timid bawaabka u timid markaasi waxay tiri waxaa rabaa inay cafisid ninku wuxuu yimaaday naagtii gabadhii saas u gashaya tahay laba isbuuc gabadhii isbitaalka jiiftay lagama yaabo inaan ku cafiyo maxkamadaa la tegay gabadhii waa soo fiicnaatay marka oo bawaabka dhalay dhakhtaradiiyaa isbitaalka ugu tagtay markaasi aga sheekaysay qisadii markaasay tiri haddii maamadii maxaa ku samaynaysay waxay dhaheen gabadhii yaris kula dagaalatay iskuulka waa laga raacdeeyey maamadiina waxaa maxkamaa la geyna gabadh yared way oysay marka waxay ku tiri wax yar waa ku baryaa gabadha yar dembi ma laha gabadhaan isku facnahay waaye yaa iskuulkiiyaa laga raacdaynin hooyadana waxay tiri ilaahay dartiisaa loo cafiyo waxaa laga yaabay inuu ilaahay kusoo hanuuniyay ee hooyada ilaahay dartiisaa loo cafiyo dhakhtaradii way rumaysan weysay meeshii ku oysay markaasi waxay ku tiri hadda ma waxaad leedahay maamadii saas ilma hortooda kugu caysay iyo gabadhii saas kuu gashay in liiska cafiyo waxay tiri ha hadda ay jeceshii taa la cafiyo dhakhtaradii wuu uysay gabadhii xadun hag soo siisay way baxday aabaheeda u keentay waxay tiri gabadhaa saasay leedahay aabihii wuxuu yidhi marka dii gabadhii saastay waa cafinayna waa baxay aabihii iyo gabadhii dhakhtaradda israaceen jaajkii maxkamadii tageen waa ka tanaasuleen waxay dhaheen dacwadii waa la noqsanay gabadhii injineerada gurigeeda lagu tagay waxa ihi ilaah dartiisa kuu cafin waxba lagaama rabo maamadii injineertay ahayd oo kibirka badneed ilmaheedana si xunta u tarbiyadaysay way rumaysan weysay way oysay waxay ogaatay marka xaqiiqada runta inay tahay walaaltinimada kibirkana uusan wax u taraynin way soo degtay way imaatay gabadheedii soo kaxaysay ninkeedii soo kaxaysay bawaabkii u timid waxay dhaheen qaladaan sameynay raalli ahaada bal annagaaba idin baranayna cafiya raalli ahaada intaa keliya kumaysan joojininin naagtii injineerkeeda ninka businessmaanka ahaa meel weynoo hool weynoo cimaarada leeday inay ijaareen ee xoolo qaleen ee dadka meesha deganee dhan isugu yeereen waxay dhaheen maanta qada waaye waa wada qadaynayna hal faamilaa nahay ninkii bawaabkan soo fariisaa la yidhi walaalkeena taa naga mida tahay hal walaalaan nahay markii meeshii la siimay naagta injineerka waa istaagtay gabadheeda yarna waa istaagtay ninkiina waa istaagay waxay dhaheen waxaan galnay qalad waxaa idinka dalbanaynaa cafis dadkii dhanna waa istaageen waa farxeen waxay dhaheen boqolkiiba boqol cafisaa tihiin ibni aadam walbuu qaldamaa laakiin waxaa ugu fiican dadka qaladkiisa garto qaladkiinana waa garateen annagana waa idin jecelnahay tanna waxay dad oo marka hore si fiican loo soo tabiyey inay ahaydeen ninkii bawaabka istaagay asina wuxuu yidhi ilaahay waxaa idinka markhaati gelinaynaa faamilkan iyo caruurteeda ilaahay dartiisiina u cafiyey gabadh yareedaa istaagtay iyadana sidoo kale walaasheed gabadh yareed kale ida hag siisay meeshii farxadii ku dhammaatay maasha allah saa ujeedaan qisadan waa qiso aada u qiimo badan faa'iido badan qaar ka midahna idin sheega inta kalene idinka idin laga raba soo qoro ha iloobina bakhiilna ha noqonin faa'iidada koowaad caruurta in si fiican loo tarbiyeeyo waa waajib waalidka saaran waaye
ama faqiir ahaaw, ama xoolo lahaaw, ama mutacallim noqo, ama jaahil noqo, ilmahaaga waa inaa u tarbiyadaysid ilmaha kala markii la dhaqmayn si equal inay ula dhaqmaan. Ha u tarbiyadaynin ilmahaaga inay ilmaha kale ka fiican yihiin, maya qalad waaye, ilmahaagana saas ku burburaya. Waa inaa u tarbiyadaysid kan qof kastoo iskuulka kula dhigta ama qof kastoo bannaanka ku arkaysid waa ibni aadan sidaadoo kale, hooyo iyo aabuu leeyahay. Hadduu dhar xun wato ama cunto fiican uusan haysanin, macnaheeda ma ahan inuu kaa hooseeyo, laakiin nicmo ilaahay uu ku siiyey waaye. Alxamdulilaah dheh walaalkaani, u tamanni waxaa haysatid. Faa'iidada labaad, waalidiinta qaarkooda gaar ahaan hooyada markii ilmaha wax u soo sheegaan ayagu hubsanin ayay rumaystaan oo way qabsadaan, dagaalay ku galaan, waxaas ma wanaagsano. Ilmahaaga dhinaca kuma galaayiin qabriga, ilmahaaga aakharo kuma difaacayin. Ilmahaaga waa run aabaata hooyata, waa jeceshahay qofkii dhiman isla markii waa xanaagaysa markii wax kuu sheega yaa kuu sameeya leeda. Laakiin waxaa loo baahan yahay caatifada qalbiga kasoo baxayso caqliga inaa ku kontaroshida loo baahan yahay. Tirayda kor okay, ma laga yaaba cunugeyga inuu qaldan yahay, maxaasaan lagugu sameeyey, kalaaska dhan maxaa kaliga saas lagugu sameeyey. Waxaa loo baahan yahay inaa isweydiisa su-aasha isweydiistirayda kalo maxaa dhacay, laakiin inaa adiga u horumartid oo tiraahid waa saxsan tahay ma wanaagsana, iska ilaali khayr allah ku siiya. Faa'iidada saddexaad, caruurta la tarbiyadaynayo dadka faqiiriintana si fiicanay u tarbiyeeyadaan ma ahan, dadka oo mutacallimiinta ama lacagta leen caruurtooda si xunay u tarbiyeeyaan ma ahan. Qof walba iyo macdankiisay ku xiran tahay. Haddana ninkan bawaabka waxaa ilmihiisa iskuul u geeyey banaag dhakhtarad waaye oo xoolo leh ayaa u geysay, ilmaheeda bartay inay ilmaha kale walaalo yihiin, ogaatay dadka inay siman yihiin, waxaa baratay ama xoola leedahay macnaheeda ma ahan kan kale inaa ka hooseysid. Gabadha injineerka tarbiyadeeda xun ama kibira galaa laga yaabaa, maa dadka qaarkood ma raba inay u fahmaan. Dadka faqiiriinta caruur si fiican u tarbiyadeeyaan, dadka xoolaha leh caruurtooda ciyaal suuqiin waa maya, sax ma aan hadalkaas, bal waxaa layaa cags inay tahay sometimes dadka xoolaha leh caruurtooda si fiican u tarbiyaan, dadka faqiirin si xun tarbiyaan laga yaaba. Tarbiyada kuma xirno qofka wuxuu haysto. Faa'iidada afaraad, haddii wax lagugu sameeyo ku talagal inaa cafisid, cafisku wax wanaagsan waaye. Hadhihi maya waa liga gardarnaaday, inaan ka aarsada waaye, inaan jeel kusoo hubsada waaye, maya. Hadhihi waa laga fiican yahay, leen xaqa u leedahay. By the way, waa haddii lagu gardaraysa inaa isdifaacda xaqa u leedahay. Ilaahay yiri wajazaa'u sayi'atin sayi'atu mithluha, laakiin muxuu yiri faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala allah, xataa ajir loo mesha waxaa leeyahay ajruhu cala allah, cafiska wuu fiican yahay. Qofka haddii uu kuwaxad gudba aa cafisid, adduunna ilaahay wuu kugu ilaalinaa, wuu ku cafina. Aakharana waxaa laga yaa jannatin carduha samaawaat waalard, inaa geshid su ilahay suurat alcimraan noogu sheega, saaricu markuu yiri wajannatin carduha samaawaat waalard ciddat lilmuttaqiin, yaa waaye aladiina yunfiquuna fi sarai waaldaraai waalkaadimiina alkayda waalcaafiina can innaas. Marka dadka cafi, haddaa cafis waxaa laga inuu adin ilaahay ajir ku siiya, cafi. Faa'iidada shanaad, haddaa qalad geshid qaladka kasoo noqo ha ku sii adkaanin. Waa qaldantay, waa ogaatay, raalligelin ka bixi. Yaas waa qaldamay ibni aadanay man aladii laa yakhta, yaa waa qofkan qaldamayni, yaa waay qofkay dhihi kara maanta ma qaldamay, intiinan ifiirsanayso ma jirto. Ibni aadan waa kulli wada qaldamayna, anaa qaldamaa adigaa qaldamaysid, ka noogu weyn iyo ka noogu yar waa qaldamaa. Laan rasuul sal ly slam yihi kull ibni aadam khata, kull waa aalat alxasri, ibni aadan walba uu qaldaba, laakiin yaa fiican le waxaa waaye kan usoo noqdo oo khayr alkhata'ina tawaabun, kan soo noqdaa fiican. Hadda ninkaa inaagtiisa injineer maamadan iyo ilmaheeda markii arkay inay qaldamaan kumaysan kibrin, waa ogaadeen, cafiskii ka faa'iidaysteen, raalli gelinay bixina, intaa keliya maana qadii sameeyeen, waxay sameeyeen ictidaar caamay sameeyeen, qaladkooda dadka hortiisii aaga noqdeen ay ka raalli geliyeen, waa geesinimo iyo raganimo dadka badi aysan haysanin. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo tobanaad, adigaa lagaa rabaa inaa soo qortid, bakiil ha noqonin, khayr allah ku siiye. جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم وينو جمعة سو سعود إيه قصة عصب إلى جمعة سو سعود لا يقارع محالة قارعة إنا دقي ستت كفاء إذي ستت كعمل فشد ولا لها كلنة وسي قد بسد بخيل هنقني خير الله وسي وحالة قفنو دقي سو سفي على كفاء إذي ست.
جزاكم الله خير، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله.